kulan afreed qaadaan loogu ururinayo suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa xalay lagu qabtay magaalada Essen ee gobolka NRV ee dalka Jarmalka. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro iyo waxgarad ka kala yimi magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Nordrhein-Westfalen ayaa lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa qaadaanka loo ururinayo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay masiibadii dabka ee ka dhacday suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii loo mideyn lahaa dhaqaalaha loo dirayo guddidii xukuumadda Soomaaliland u xil saartay qaadaanka suuqa waaheen. Xubnaha jaaliyadda ee halkaasi isugu yimi ayaa ku dheeraaday qaabka ugu habboon ee loo mideyn karo awoodda dhaqaale ee lala garab istaagayo walaalihii dhibku ka soo gaadhay suuqa Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan: xafladdin qaadaan ururinta ama taakulaynta lagu samaynayo suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa, ilaahay waxaan uga baryay nawaab Ramadaan intii ay dhibaatadu ka soo gaadhay iyo intii hantidoodu ay ku baabacdayba in ilaahay bedel khayr qabo ugu bedelo oo ilaahay wax khayr qabo soo gadaal mariyo. Innaguna kulley dhammaanteenka Soomaali ahaan waynu la damqanaynaa dadka walaalaheena ay dhibaatadu soo gaadhay, waana shay maaragtay ay waajib inagu ah oo qofka bini'aadankii qofka kale walaalkiisa muslimka inuu damqado. Waa xuquuqda aynu isku leenahay bay ka mid tahay. War caawimadu waxa weeyaan waa wax adiga naftaada u dawa ah, ehelkaaga u dawa ah, cimrigaaga u dawa ah, jeebkaaga u dawa ah. Waa sadaqad, waxa weeyaan waa islaax, waa caafimaad. Waxa weeyaan waxa la yidhaahaa Soomaali waxay tahay bakhaylka iyo fuluhu waa walaalo, waa isku baha. Ninka geesiga la yidhaahaa iyo deeq suguna waa isku baha. Marka insha Allah bidnillaahi kariim waxaan ilaahay ka rajaynayaa inta u hurta jeebkooda waxa ku jira qayb ka mid ah haddii aanay wada bixinaynba qayb ka mid ah inta bixisay inaynu noqonno oo togba taagtibu rugmadaaya aynu waxa aynu akraankeenu yahay halkaa ku darsanno ayaan idinku bogaadin lahaa. Kulley waa ogtiinoo daafaha dunida meel kasta oo caalam alislaam iyo intay nala damqanaysa iyo intay ehelnimadu inaga dhaxayso iyo soomaalinimadu inaga dhaxayso iyo islaamnimaduba waa ogtiin meelo badan baa laga soo dareen celiyey jawaabo fara badan oo dhaqaalena way gaadheen waddankii. Waxaanu rajaynaynaa qudhu halkeeday joogtay qaran ku tahay qofka u hays odhanin gurigaaga joog hebel iyo hebel baa intay tagaan halkaa kaaga filanay. Halka aad joogtaabaad qaran ku tahay, shaqsiyaddaada ku ilaalinaysa, shaqsiyaddaada wax ku tahay, maxaan ku dhahay diintaada iyo jiritaankaaga iyo walaalnimadaada iyo ehelnimadaadu waxay muujinaysaa waxay muuqanaysaa marka aad walaalkaa la damqato, ee aad la dareen noqoto, ee aad wax tarto, ee aad xaalkiisa ogaato. Magaaladan maanta aynu joogno kolley dadka loo martiday yahay baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Mar labaad waxaanu la qaybsanaynaa walaalaheenni reer Hargeysa, gaar ahaan suuqa waaheen, dhibaatadii kasoo gaadhay waxaan leenahay inaan la rajucun. Kolley saa u socodnay noo sheegay gobolka iyo gobolka NRV weynu ku badannahay, haddana kala meel baynu kala ku kala jirnaayo isma xog ogin. Inaynu maanta buduginoo noqoto ayaan aad u rajaynayaa oo la isku xidhnaado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulley maanta kulankan aynu isku nimi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, salaanta salaamka ku salaamaya. Kulley kulankan maanta aynu isku nimi waa kulan aad u xasaasiya oo aynu kaga hadlayno muhiimkiisa inay tahay qaadaan ururinta suuqii Hargeysa ee u weynaa ee dhinac marka laga eego geeska Afrika oo dhan baa wax looga qaaday. Waayo Hargeysa oo keliya kuma koobnayn, waayo ilaa Ethiopia, ilaa Uganda, ilaa Kenya, ilaa Tanzania, meelo badan buu gaari jirtay ee bagaashka la geynayo ama kaargooyada ka bixi jiray. Marka waxa weeye meesha dee dhaqaale badan ayaa ku baxay oo ku burburay. Iyagana waxa leen ilaahay dee wacad faraj khayr qaba Allah u furo. Innaga tayna la gudboonay maanta aynu taagano waxa weeye inaynu taakulayn iyo isku xidhnaan ku taakulayno wixii innaga jeebadeena ee karaankeena. Madaxda waddankiina joogta ee guddiga loo magacaabay ee meesha waxa weeye guddiga meesha maamusha iyo madaxweynaha qaranka iyo waxa weeye maayarka magaalada iyo ciddii kale ka qayb qaadan saaba, hadda intaynu miidiyaha ka arkano si fiican baa wax loo wadaa, hawl fiican baa socota. Xalay baan arkayna bisashada toola 980 qof waa la qaabiliya waxa weeye stage-ka koowaad baa wax la siiyey. Stage-ka labaad iyo ka saddexaadna insha Allah waynu ka qayb qaadanaa, innaka u joognaa dadkiina waxa leenahay annaka idin maqan oo idin joognaa qalbiga qaboojista. Waxaan ka mid ahay qolinka waxa lagu tuhmay ee magaalada mashkalad baqtukaanka ku leh xawaalad baan magaalada ku haysanaa. Qof kasta oo doonaya dadkaa ku gubtay waxu diraya
wax commissioner kama qaadano free baan ugu dirnaa hadii ay noqoto lacagta la soo ururiyo ee loo dirayo iyo hadii noqoto tu shakhsiyan qofku u dirayo wax commissioner ka qaadmayno ilaa intii dhibaato dhacday ilaa intii ka dambeysay qofka faamilkiisa halka wax ku noqday ee doonaya lacag u diro wax commissioner kama aan qaadin waxa weeyaan waxaan doonayaa in dhirigelin sameeyno dhalinyartu saa uga qayb qaadato dhibaatadaas iyo mashaakil meesha ka dhacday marka waxa wanaagsan inaynu niyo guddi adag oo gobolkan ka wada haray inaynu sameysano marka oo madasha saas oo kale isku nimaadno aynu lambarada la kala qaato saasaa horta wanaagsan marka waxaan kaloo ku tiri lahaa inaynu howlaha soo dedejino intaasoo dhan way socotiba mar hore inaan hawshan bilownahay laakiin waa la yar wada gaabiyey intaasna waa iska rabadaanada iyo dee kulli mashquulkaas ka jarmarku jarmarka talaba dhibaatada kale isaga waxa weeyaan dhalinyarta anu waan arkay gobolkan qof walba da xaafad la siiyo boqol ku jira laakiin taasi dhibaato wuxuu ku imaansaa muhiimadda marka dadka xaasas kale ama dadka faamiliyada oo kale iyaga is ururiyaan iyaga isu calo furnaadaan oo kale wax walba way hagaagayaan inaguna waxa leynaa aniyow isu wala ogaano gacmaha isu wala qabsanno hadduu macalimaanta madax madara lacag ma bixinayo diyaana lagu xanaaqin runtii wixii magaalada Hargeysa ka dhacay waxay ahaayeen masiibo taabatay quluubta dadka Soomaalida ah iyo intii Islaam intii TV-yada ka daawanaysay dhamaantood waxay ahayd masiibo taabatay qoys kasta iyo faamil kasta oo magaalada Hargeysa ku dhaqan ama ha noqoto gobolada dalka waayo dadku waxay ku lahaayeen ganacsiyo kala duwan waxay ahayd masiibo damartay marka laga yimaado dadkaasi xataa dhaqaalihii waddanka oo marka laga yimaado cashuurtii iyo dawladda hoose waxyaabihii ay ka helaysay yacni masiibo waxay ahayd runtii aan la soo koobi karin maanta waxa laynooga baahan yahay in aynu inaguna ka qayb qaadano markaasi taakulaynta oo aynu samayno hadal keliya maaha ficil aynu la nimaadno waxa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan inaanu qofna la xishoonin xataa haddii ay noqon lahayd wax yar toban qofi haddii xataa kontan iska badaaye yacni toban dollar bixiyaan waa lacag qiimo leh haddii hal milyan oo qof ay hal dollar bixiyaan hal dollar hal milyan waa lacag aada u fara badan marka waxa weeyaan waxaynu maanta intaynan inkastoo aynu koobannahay haddana waxaynu ka wakiilnahay dhammaan dadka ku nool magaalooyinkeenna qof kasta in uu mas-uuliyad iska saaro oo u tago cid kastoo magaaladiisa degan inkastay haweenkii naga maqan yihiin hadda loo tago loo sheego taakulada inay ka qayb qaataan hooyada bacadka fadhida ee xabuubta ku iibinaysa ee xabuubtii iyo bacadkii wixii oo dhan ay ka kaceen tii iibinaysay dharka ee dharkii wixii oo dhan weyday yacni muuqaalada TV-yada ka baxaya ee hooyada ilmaynaysa iyo aabbaha ubadkiisii wax uu siiyo ulah waxay sugayaan waa walaalahay inagayna sugayaan haddii xataa aanad haynin lacag fara badan waxaan u baahannay inaan kuga qayb qaadano wixii aynu haynaba maadaama aynu halkan maanta iskugu nimid oo nahay dadkii gobolkan jarmalka gaar ahaan NRV waxaan u baahannahay sidaynu arrintaa qaybteenna uga qaadan lahayn aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada maanta meesha iskugu timid ee arrintaa soo qaba soo abaabashay gaar ahaan qolada eesan iyaga ee meheradan aanu joogna maanta iskale afurka inoo sameeyey aad baan ugu mahadcelinayaa waxaa aad iyo aad horta aan ugu faraxsanahay mar walba dadka masiibadaasu ku dhacday inay afkooda ka soo baxaysay kelmada ah alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaahay baa na siiyey ilaahay baana naga qaaday kulligood kii malyanka kaga gubtay iyo kii tobanka kaga gubtay dhammaantood isku kelmad bay ahaayeen oo waxa aad iyo aad dadkaas waxba iimaankooda qanjaha marayay marka waxaanu leenahay dadka kii shalayta waxayay maanta waa caydh waxba ma hayo ummaddaasaynu u taakulayn lahayn oonu qaybteenna uga qaadan lahayn ayaynu dahalkan isugu nimid waanad ku mahadsantidiin wixii la dhihi lahaa rag baa yidhi oo hadal ma harin insha allah waxaan u gudbi doonaa wixii uu qof walba bixin lahaa insha allah sidaan rajaynahayo anu waxaan ka mid magaalada Fitan waanan jeclahay inaan ka qayb qaato dhibaatada halkaas ka dhacday oo walaalaheen ku dhacday oo shalay uu haystay maantana aan waxba haysan inagu wax badan ma tari karno laakiin inaynu qalbiga kala jirno jeebkana waxa awood doona aan kala jirno waa wax aan aada u soo dhaweynahayo soomaalida waxay tidhaahdaa bawdo rag maalma mid baa qaawan musiibadu maanta deelaan ka dhacday berri meel kale ka dhacaysaa ninkii maanta tan ka qayb qaadan waayana berritiisa baa ku qaawanaan doonta insha allah saa rajaynahayo
marka Soomaali baynu nahay insha Allah inta badan waynu isku gurmanaa oo inta badan waxaynu nahay dad reer guura ah oo hadii uu dhibco ma aha isku yimaada qaab kasto isku helaan insha Allah waa ku faraxsanahay waana rajaynayaa in shirkan la ballaariyo gobolka magaalada weyn baa inaga maqan sida kulan doortimo in guddi la sameeyo matalahaaya gobolkan NRV si dhaqaaluhu inoogu bato wixii aynu bixinaynaa ay noqdaan wax waxtar yeesha runtii inteenaanu wax badan ma qaban karno oo waxa weey hadii aynu maanta wax aruurino dadka waxu aruurineyno waa dad shalay milyaneer ahaa waa dad waxay la tahay in shalay 500 kun haystay ama 1 milyan haystay inteenaanu waxa weey hadeen wax aruurino inaysan wax badan u qabaneen laakiin inaynu fadhiga ka kacno waa inuu boorka iska jafno oo aynu qeylada aynu siyaadino oo aynu rag gudiyo saarno oo ila tuulo ila xaafada inuu dhacno in nin walba uu jeeb gacanta geliyo waxa weeye arrinka inuu ballaarino baan horta soo jeedinaya waa qodobka koowaad waxaanu isugu nimid dhamaantiin waxa weeye dhibka dhacay qaran iyo qoomiyadba ka weyn waa masiibo dhacday bay ahayd waa imtixaan xag rabi ilaahay waxa weeye nagu imtixaamay waxunbaal wax ku qaadasho ayaa waxa weyn ugu weyn laga faa'iiday waxa weyn wax lagu qaato oo ku cibro qaadasho inoogu filaato in qof shalay taajir ahaa uu maanta faqiir yahay nin shalay toolay reer dhanhay in maanta isagii waxa weeyaan aan waxba awoodin marka imtixaan ka dhacay qofna baa kali kuma aha inagu nagu dhici karaa halkiina joogna kuwa kaloo ku dhici karaa marka masiibooyinku dhacaan waxaa muhiima in waxaa lagaga gudbi karaa waa isu tag waa wadajir waa gacma isqabsi hadday noqoto dab iyo hadday noqoto abaaro iyo hadday noqoto masiibo kaloo dhacdaba waa wax ilaahay keenay horta marka hore waa alxamdulilah marka labaad waxaan kaga gudbi karnaa saan sheegay inaynu gacmaha isqabsano inaynu dadka walaalihiina ee dhibaatadaasi ku dhacday hal dooranna ha noqoto qof kasta wuxuu awoodo uu waxa weeyaan ka geysto maanta qofka hooyadii suuqa fadhiday ee 500 ka gubatay haddii 100 ay hesho maanta iyada waa u faa'iido waayo waxa wax ku bilowdo ay helaysaa haddaba innaga maxay nooga meel yaalla waa gobol ahaan jarmal ama kale ilaa jarmal ugu ballaaran yahay waa dal aad u weyn waa dal dadka ku nooli marka la ilaaha soomaali marka la ilaaha inta gudihii joogtay inta dibadda joogtay waxaa ilaaha soomaali iyo jarmalka ugu badan baa ilaaha marka laga tago wadamada ingiriiska iyo meelahaas oo kale weliba dhallinyaru badan isuma keeni karno laakiin waxaan isku daynay bal horta gobolkeenan Northern Festival inaynu bal bilow fiican aynu waxa weeyaan bilowno dadkiina lama wada casuumi karayo marka intayna halkan joogtay muhiimadda ugu weynan leenahay waxa weeye safiireynu nahay qof kasta uu laabanaya deegaankiisu ku laabanaya hawsha wax la doonayaa inaan miisaan in mas-uuliyad la iska saaro albaab u garaacno guddi xulal la dhiso muddada labada wiiga soo socda hadduu ilaahay yidhaahdo in ilaahay inagu guuleeyo inaan wax fiican xishood male haddaad 20 hesho haddaad 5 hesho qofna waxaan sadaqada sideed wax kun maaha garaab garaac iyo wax qasabana maaha qof kasta waa cala karaan innaga waxa weeyaan uun ma itiriyo dadka waa gaarsiinana marka intaa laga yimaado wixii inoo soo baxay insha Allah waxaan doonaynaa inaan si wada jir hadana sidoo kale aynu waxa weeyaan u wareejino wax cid gaari gacan ku qabanayso inta badan dadku waa iska emotional marka wax hawlo yimaadaan haddii waliba dhaqaale yimaado ururinteedna waa la kala wada shakiya ruuhaantii waxaa soo horeeyay hebel baa malaha haddan kale malaha hebel baa xaafadooda u diraya malaha ganacsatooda baasha imi kala dawadiga arkayo waaba la kala sheeganayaaba war ummadiina dab ku heshiin weyday hadda waa masiibo dhacday ayaa lagu heshiilay marka si aan iyada laftigeeda xanafta uga ilaalino waxaan u baahanahay inaan sidan maanta isugu nimo bilowgeeda dhammaadkeedina aynu wada galbino inshaallah ilaahay inuu nagu guuleeyo.